waxanoo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid kusoo dhawow falanqeynta siyaasada io arimaha sirdoonka waa siddeedii labaatanka bisha lixad laba kuniyo labaatan qodobada maanta waxaa ka mid noqon doona inka badan boqol qof oo lagu helay kulluglahaanshyaha qorshihii afgambiga ee madaxweyne erdogan laba kun lix iyo tobankii oo xukun lagu riday ruushka oo war ka soo saaray in maleeshiyaad isaga ka amarqaata oo doonaya in ay dabar gooyaan ciidanka maraykanka ee dalka afghanistan inuu ka holgeliyey macluumaadkii ugu dambeeya dowladda griiga oo wadda digniinaha ay u jeedineyso dowladda turkiga tan iyo markii ay turkiga iyo griigga ay wada hadleen maalinimadii shalay dowladda masar oo xukun ku riday maleeshiyaad ay sheegtay in ay ahaayeen kuwo libiyaan o isku daya in weerar ay ka geystaan gudaha dalkaasi masar dowladihii isbahaysiga la ahaa jenaraal khaliifa xaftar oo ku baaqay xabad joojin ka dhaqangasho gudaha dalka libiya iyo kulankii gaar ahaaneed ee u dhaxeeyey madaxweynaha dowladda libiya iyo ra-isul wasaaraha dalka talyaaniga maxay ka wada hadleen qodobadaas iyo kuwo kale oo dhowr ayaan ku falanqeyneynaa barnaamijkeenna maanta mar kale kusoo dhawow falanqeynta siyaasada iyo arrimaha sirdoonka waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku aadan xukunka dowlada turkiga ee ku riday dadkii lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen afgambigii laakuytoankii maxkamad ku taala dalka turkiga ayaa boqoqof waxay ku xukuntay xabsi daain kuwaasoo lala xiriirinayo iskudaygii afgambiga ee kii la doonayay in lagu rido madaxweyne rajeb tayib erdogan siday baahisay warbaahinta dowlada kamid a eedeysanayaashaasi ayaa lagu xukumay xabsi daain halis ah oo ay ku muteysteen sida la sheegay iskuday xadgudub dastuura siday daabacday wakaalada wararka ee turkigaanadol oysantakalena waxaa lagu xukumay xabsidaain xabsidaainka halista ayaa waxaa la sheegay in uu agyaay kana adagyahay xarig ahaan waxaana loo keenay in lagu bedalo sida la sheegay toogasho taasi o turkiga uu joojiyey usi uuugu biiro midooda yurub ugu yaraan aqoafar qofood iyo aaruux oo lagu tuansayay inay afgambigi abaabuleen ayaa la dilay oakii julay akii sida ay sheegtay dowladda turkiga markii qayb milateriga kamid a isku dayeen inay erdogan ee talada ay ka tuuraan tanii markii afgambigaasi uu fashilmay ugu yaraan i kun oo qof ayaa la xiray in ka badan qoookun oo kalena shaqada ayaa laga eriyey ama laga joojiyey urada xuquuqda u dooda iyo xulufada reer galbeedka ayaa turkiga waxay kaga wa digeen xarigwadareedkaasi baahsan iyagoo sheegay in erdogan iskudayaya inuu afgambigaasi u adeegsado inuku gabgabeeyaawaxay diidan tahay cambaareyntan waxaanaay sheegtay in tallaabooyinkani lagama maarmaan ayyihiin sababa la xihiir awooda qatarta a amniay wajihysa turkigadadkan oo la xukumay maalinimadi jimcaayaaqof oo kamidwaaala sheegay inuuku jiray koronel erkan octem kaasi oo lagu xukumay agaa halis oo xabsi daaia oah in uu geystay dil ulakaca horaantii bishan maxkamad ku taalla dalka turkiga ayaa xukuntay mates tabuz oo shaqaale ka ahaa qunsuliyada maraykanka istanbul waxa lagu xukumay sagaal sano oo xabsi a waxaana lagu eedeeyey in uu muteystay la shaqeynta ururada hubeysan ee argagixisada afgambigaasi dowlada turkiga waxay ku eedeysay wadaadka lagu magacaabo fatxullaahi gulen oo degan gobol ka tirsan dalkaasi maraykanka tan iyo sanadkii kun sagaal bqolsagaal iyosagaashankii eedeyntaasina wuu iska beeniyey wasiirka cadaalada ee dalka turkiga cabdilxamid guul ayaa waxauu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in shan iyo toban dacwadqaadis kaliya ay gudubtay laba boqol sideetan iyo sagaalkii qorsheeyey taasi oo ah hanaan sharciha kii ugu weynaa ee taariikhda casriga e dalka turkiga kadib saddex bilood oo la joojiyo coronavirus dacwad qaadista dalka turkiga ayaa dib u bilaabatay bishan waxaana la xukumaya dadkii eedeymahaasi dhan loo haystay dhinaca kalena ruushka ayaa eed mareykanka uu usoo jeediyey ku saabsan inuu howlgeliyo maleeshiyaad xiriir la leh taaliban oo laynaya ciidanka dowladda maraykanka iyo kuwa gaashaambuurta nato ee afghanistaan kusugan ka jawaabay waxaanauu ku tilmaamay mid aan sal iyo raadtoono aanan lahayn wargeeska new york times iyo washington post ayaa daabacay warbixinno ay ku sheegeen mas-uuliin ka tirsan dal da dalka mareykanka inay sheegeen unugyo ka tirsan sirdoonka milatariga ee ruushka ee xiriir kala leh in ay sanadkii hore isku dayeen ina yurub ay ka fuliyaan dilal qorshaysan safaarada ruushka ay ku leedahay dalka maraykanka ayaa sheegtay eedaasi inay waxyeelaynaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ururka taalibaan ayaa sidoo kale waxaa horey u beeniyey heshiis noocaas inuulagala sirdoonka dalka ruushka warbixinta ayaa imaanaysa xili maraykanka uu doonayo inu heshiis nabadeed uu kusoo afjaro dagaalka sagaal iyo tobanka sannadood qaatay ee dalka afganistaan ka socda sida uu qoray wargeeska newyok times madaxweyne trump in uu arintaani uu ku faahfaahiyey warbixintiisa bishii maac balse aqalka cad ayaa waxay hadalkaasi n u muuqdeen kuwa doowaaa kama bixin eeadda la sheegay in loo jeediyay una ka tirsan sirdoonka dowladda ruushka sidaas ayey fiidnimadii tiri xogeeyaha warfaafinta ee aqalka cad oo warbaahinta la hadashay dhinaca kalena waxaa wili sii soconaysa digniinta dowlada greiga ee siinaysa dowlada turkiga dowlada greg ayaa sheegtay ina digniinti ugu dambeysasiinsadolaa turkiga taasi oo ku aadan inay difaaci doonto danaheeda qarankaa islamarkaanaay ka hortagi doonto wax kastaa oo carqalad u keenaya dhibaato kadhex dhalata labada dhinac sida lagu sheegay warbixin lagu daabaay wargeska lmtr wasiir kuxigeenka wasaarada difaac ee dowlada gr ayaa war saxaafadeed uu soo saaray maalinimadii shaley waxauu shaacow ka qaaday inuu ku eedeynayo wasaarada difac ee dowlada turkiga gaar ahaana wasiirka hlusi aakr

dlka turkiga rajab tayib erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka greega ayaa waxaa shaca laga qaaday in telefoon ay ku wada hadleen taasi oo noqotay dhif iyo naadir tan iyo wixii ka dambeeyey markii xiisadda labada dowladood u dhexeysay ee aaday usii korodhay dhinaca kalena dalalka masar wararka ka imaanaya waxaay sheegayaan in maxkamad halkaasku taalla heegaynauk u riday muwadin libian a kaasioo lasheegay in lagu eedeynayo in uu qeyb uu ka ahaa weerar la doonay inuu ka dhaco magaaladaaahirsanakwarbaaintdalkaamasr ayaasidaabaaiay xubnaha libiyanka udhashay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay cabdilraiim maxamed cabdilahi iyo sidoo kale xubno kale waxaana lagu xiray gudaha dalkaasi masar laba maalin kadib marki bishii octoobar weerar uu ka dhacay lama degaanka dhanka galbeed ee lagu magacaabo al wahaad

i shan qofood oo nolosha lagu qabtay kadib markii lagu eedeeyay inay falka qayb e ka ahayeen baaritaano ciidamada milateriga ee dowladdaasi masar ay sameeyeen ayaa la sheegay in sidoo kale xitaa xubnahani ay wadeen inay tababar ay siiyaan dad kale oo libiaana oo weeraro ka fulinaya gudaha dalka

g xitaa wuxuu doonayaa dib ukabasha dhaqaalay inuu ka sameeyo ilaha shidaalka ee dalkaasi ee libia dowlad walbaan iyadoo halkaas u cararayso ayaa waxa intrst ama danihi guud a noqonaan kuwa lasku dagaalo vladimir putin madaxweynaha dalka ruushka iyo madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron ayaa lagu waramaya in qadka telefoonka ku wada hadleen oo ay ka wada hadleen arimo dhowr ah oo ay kamid yihiin in dib loo soo celiyo wadahadaladii udhexeey dhinacyada libia ruushka hore ayuu ugu fashilmay wadahadallo la doonay in mosko lagu qabto maadaama jenaral khaliifa haftar uu ka baxay wada hadalka oouu ku qancin waayay in vice alzerige uu horfariisto taasi oo ceeb ku noqotay madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin laakiin dhinac kale ayuu ka eegay oo waa uu hubeeyey si uu u qabto magaalada triboli caasimada dalka libya iyada oo saldhigyo waaweyn oo la qabtayna laga helay dokumentiyo cadeynaya qorshaha dowlada ruushka iyo dowlada kaleba oo ahay heleen odayaasha dhaqanka iyo dadka sirdoonka ka shaqeeyaba waxaa iminka lagu waramaya labada dowladood inay soo saareen baaqkaasi oo ku aadan maadaama telefoonka ay ku wada hadleen in xaalada libiya la dejiyo oo dib ay usoo laabtaan wadahadaladii udhexeeyey dhinacyada ku dagaalamaya liibiya khamiistii ayaa sidan oo kale faransiiska jarmalka iyo talyaaniga si wada jira waxay ugu baaqeen xabajoojin in laga dhaqangeliyo gudaha dalka libiya dhinacyada kala duwanna ay joojiyaan dagaalada halkaasi ka soconaya ajaaniibtan waxaa loogu baaqay inay faragelinta ay ka joojiyaan labadii dhinac faransiiska iyo ruushka ayaa si aada utaageersanaa jenaraal khaliifa xaftar ugu dambeyntii ra-iisal wasaare vice alzerig iyo ra-iisal wasaaraha dalka talyaaniga josepe conte ayaa waxaa lagu waramaya inay ku kulmeen maalintii sabtida magaalada rom ee dalka talyaaniga waxaay ka wada hadleen arimo dhowr kamid yihiin xaalada ka taagan dalka ku yaala waqooyiga qaarada africa warsaxaafadeed laga soo saaray xafiiska raiisl wasaaraha dowlada talyaaniga ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xal joogta a sidii loogu heli lahaa gudahadalkaasi libya sidoo kalena wararka aan helin waxay sheegayaan in talyaaniga uu doonayo in saldhig militeri ka sameysta gudaha dalkaasi libya waxyaabaha iminka vice alzerig oo utagay magaaladaasi rom ee dalka talyaaniganay qeybkatahay inuu heshiis ula galo dowlada talyaaniga turkiga ayaa sidan oo kaleento waxay qorsheynayaan in laba saldhig oo waaweyn oo mid ciidamada badda ay isticmaalaan midna isticmaalaan ciidankiiyado milatariga i sirdoonka inay ka dhistaan gudaha dalka libiya hadda dowladaha ugu badan waxay u muuqanayaan marka inay saldhigyo ay ka helaan gudaha dalka libiya liibiyana waxaa laga baqayaa inay noqoto sidii dowlada jabuuti oo kale oo dowlada dhowr ah ay saldhigyo ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka mandiqada marka isbedel weyn ayaa ka socda oo markan waxaa loo soo jeestay dhaqaalaha iyo kheyraadka afrika ku jira si ay uga faaideystaan wadamo dhowra oo markii horeba ilaashanayay oo ka dhiganaya meel kayd u ah oo kale maadaama bariga dhexe ee noqotay marka goob aad loogu wada dagaalamay ayaa dowlado badan waxay doonayaan in mina ay ka fadestaan eyraadka afrika ku jira saldhigyana ay ka samaystaan si ay danahooda ay uga ilaaliyaan hay-adaha sirdoonkaa